xarigaasi oo la sheegay in sharigiin sii dambe abaarsanta galabnimo ay askar ka socotaa dibeysku isagoo shaqadiis ku jira wariyaasha iyago shaqadoodna ku jira xileer kana kaxeeyay xabiltoodii iyadoo lagu xidhay xarunta c i d-da waxaan filayaa xarigaas inuu hogaaminayay markaa taliya c i d dhinaca c i d-da uu ka socday annaga ur ahaan ururka tacbiidka maadaland toosha dhamman horan waxaan u sheegnay iminkaan sheegayna ku celinayna inay xaalaan tahay in la xidho nin weriya oo gudanaya waajibaadkiisa shaqadiisa xaafadeed maxaa xaaraan ka dhigay ma ayna anagu anagu leenahay waa xaaraan afkaygaana kaga dhigayna lakiin principally shuruucdii dalku degsanayd ayaa xaaraantinimaynaysa in nin weriya la xidho xeerka saxaafadda soomaaliland qodobkiisa qobintiisa saddexaad ee xuquuqda helitaanka wararka ama qodobka sideedaad awoodda helitaanka iyo fidinta wararka qodobka sideedaad awoodda helitaanka iyo fidinta wararka wuxuu xaaraantinimaynayaa xarafkiisa koowaad sacuudiga looma xidi looma xidi karo howl saxaafadeed iyadoo xarigiisa aanay xalaalayn maxkamada awoodiisa qodobkaas wuxuu sheegaya in saxaafi aan la xidi karin ilaa ay soo xalaalayso maxkamad awoodooda saxuufigu waad ogtihin waxaan qoro ee saxaafad ka shaqaysaa waa qoraal ama waa baahin oo waa wax duuban oo cod baxay wey taas uma baahna baaris si ay dhiir meel ay kusoo gelayso ay ku xidi kartaa nin weriyaami waana xaalaa inay si adiin soo dhaxisaa sida oo suurku ilaalinaya ama sheegayana waxaan magaadiyada xoriyadda saxaafada dabaano qaaday saxaafadsuurka dalka waxaana ka dheegnay shuruucda ka dheegma waa horyaala oo ay baarlamankii labadii baarlamaan guurkiida wakiilo ay saexeen islamarkaana uu saexay madaxweynaha jamhuuriya soomaaliland oo sidaas uu ku noqday dhaqangal waxaan u arkaynaa sharciga madaxweynuhu saexay in hay-adaha amnigu khaasatan bilaskii c i d-du ay iyagu buriyeen wax ugu horeyy markay ay xidheen wariyaal shaqadii ku jira ma lihin annagu saxaafaddu ma qaldo waa xaqiiq saxaafaddu qalad bay samaysaa sida dadka kale bilaadan ku dhacdhaco way u dhacdhici karaysaa laakiin waxaa laga hadlay maanta qaladkuma taagna yaa garle yaa gardaran taas waxaa caddayn doonta maxkamadda maaha mid annaga ur ahaan noo taala inaanu sheegno cidda gartale iyo cidda laga gardaranya waayo taasi waa shaqada maxkamada maxkamaddaa sheegi doonta laakiin waxa keliyaan annagu ka hadlayna waxa weeye saxaafadda ama saxafigu ma mutaysan karo xari lamana xidi karo iyadoo ay ku jiraan waajibaadkoodi shaqo aan loona soo marin waddada sharciga ah xitaa wadda adduu gafo lama xidi karo dastuurkaa damaano qaaday waxaa damaano qaaday xeerka kuma jiro xeerkaasi meel lagu xidi karo nooriyaan waxaanu samaynaa waa qoraal waxay tahay waa ganaax xitaa haddiina lagu helo dembigaa la qabo haddii ganaax laisla waayo markaa hal loo baydho dhinacii kale banary fort laakiin inta ka horeysa xarigu waa xaaraan waxaan leenahay saxaafaddu waa qaldami kartaa laakiin ha loo maro wadada sharciyeed oo ah in ay soo gasho arrintaasi xeelaan xeelaanta awoodda iska leh iyadaa soo oogaysa weriyaha oo suuqa jooga dabeedna maxkamad baa la hogeyn karaa sooriska weriyaha isha wareer ama halku wax ka keenay lama weydin karo ilaa ay maxkamad gaari weydiisa mudeena maxkamadda gaarka uma jeedo mid albaabada xidhay ilaa ay maxkamada weydisaa mijeedaa taasoo ah maxkamad furan oo dadkooda joogaan oo ururada saxaafadda joogaan oo ururada muhiimuraadka joogaan oo cid kastoo danaynaysa ay joogaan ilaa maxkamad noocaasan isla yimaado oo dabeedna muhuraan noqoto in sooriska la weydiiyo weriyaha mudeena lama weydin karo marka anagu saan ku cararayn waxa weeye maanta waxaan isku baynay urur ahaan inaanu la xidhiirno ciddii ka dambeysa xaggan waxaanu tagnay madaxtooyada waxaan la hadalnay cabdidiris bacala afreenka madaxtooyada wuxuu noo sheegay in xarigan aan madaxtooyada shaqa kulahayn siduu isaga sheegayo oo madaxtooyada ay ka jawaabtayada waxaan isku tagnay saliyi bileska ciidanka bileska somaliland masiib daro sidaa inuun qaabile inuuna askartaa waadiiday inuu noo wareego sidaa aragtidii xitaa uu diiday wuxuu yidhi askarigii u sheegay waxaan ku tegay sababka saxaafadaas kugu taagan wuxuu ku yidhi ka saara dhaafiya soo daaya ilaa dibadda naloo taaraya aska badabadaoodi waayo andaran aan uga aaminsanahay maanta waa maa dalkii dalkii heerkaa arrintu maraysay somaliland waa meelaha keliya lagaga faano dimuqraadiyada dimuqraadiyadda aynu ku faanaano waa tan saxaafadda xorisa hol saxaafaddaynu aan ogna waxay tahay halkay marto iyo say xuqorto waa midda keliyaan haysano xitaa hadday xambaareyn badan leedahay dowladda inay ku faanto wey hay-adaha amniguna waa inay ku faanaan waayo sumcad badan bay somaliland saxaafadiisa kordhisay waxaan leenahay annagu urur ahaan aan soo jeedinana iyadoo weliba ururka dirada haspaana ka tirsanan sacuudiya somaliland soljana ka tirsanan sidinteedayihiin urur gaara laakiin waxaa naga dhexay danta ilaalinta iyo difaaca saxaafi ee naga dhexayso ururaadan laba ururo saaxiibaan
Maka kamu apa yang anda bawa itu? Kita beri. Nanti ia ini karang saya. Ia urian saya. Pasal apa dia? Pasal kanjil dia nak kau ini. Bukan leh dulu tu ama ada yang begini ada urian tadi. Akan lawan. Kerana ini juga bumi ni yang hidup dia. Bukan saya ceri beri. Ini semua ni aku beri orang sendiri. Mereka tu itu ada ini kan? Urian tadi. Uli beli lawan bani ceri lawan Muhammad lawan kau tu. Kita sendiri. Bukan leh naik kan lawan. Sudah dah kena ukur dalam. Wahai nu sekarang sekarang ini nu suiran ini nu elu sahib aku naik awal awal sahaja. Pas saya nu tu ceri nu, kita saya nu tu berdua ni ya, ini sekarang kita berdua. Bismillahirrahmanirrahim. Anu gua ah bercahidin dia senam. Hati mana kan asli ya lu dengan kita yo bercahidin sekarang kalau kita kita. Wahai nu, aku kan kerja hal lain. الحلقة يوسف عبد جوري وأهل دوني شركة هات ميديا نتورك أنا تفترها ورجيس في مالان تايم يو علي عبدي وأه تفترها ورجيس هات وحولنا هاي وحران مقطع حلقة سيدها ما أنا هحضك بعضك ده وأنا نسيب دروي ما أنت إن يوسف عبد جوري وأحد نابو وحرا عبد الله إسماعيل عرا iyo daahir yalkan ee u xilnaado isku abdigay wana jiray waa taariikh qortay oo dadka sala ugu filan waxa uu leenahay ku xidhay ya idi ay arintaas ka go'day dadka Soomaalida hadii aan talaabada dib looga noqon hadaan talaabada dib looga noqon garooyaha heeriisana weeyna dadkuna taa yeeli maayaan anana yeeli mayno waxaan u sheegaynaa iddi faldambiyada ka kacday waa inay dib u noqoto waa dambi qaranka way galay xariiqiisa abdiga iyo ummada way galay oo taariikhda laga galay inta waxa jira waxa jira dalkan xeer xaafadeed baa jira qawaaniin baa jira haddii lagu kala bixi waayo maxkamadaha iyo shuruucda dalka u yaala waxay la tahay wixii intaa dhaafsan la isku fala ee ciidan la isku geliya in ay tahay isku awood sheegaso xoog iyo waxaan dadka kala qaban oo hore ugu socon waayay doodii hore ee dalkan ka soo tagay halkii ku dambeeyeen iyo taariikhda aynu ognahay wixii ay iyo waxay muteen hada wa salaam saas ay iga dhantay waxaan leeyahay ha la sii daayo saqafiyadha bismillaahi raxmaan raxiim hadal cabdi cais baa dhameeyey wax badan ku dari maayo waxaan ku darayaa waxaan ku daraa in daahir yaala kaayin iyo istaafkiisa la nooca inuu u xidhnaado yuusuf cabdi gaboobe oo dalkan dhib fara badan iyo hadimo badan u soo martay kuwii hadimada ayaduma leh saxaafaduna waa xor waana madax bannaantay dastuurkuna qore siisana waxay cidma hadli karto iyo nidaam dictatoria taasina waa sii laga halgamay xorriyaddan iyo dowladda maanta la xisaaba maaha mid meel kaga dhaca ay ku tahay intaas ku jiro runii inuu ka hadlaa xadiga la xiran guddoomiyihii haatig iyo tafatirihii waxay jirtay in hay-adaha xuquuqal insaanka iyo civil society-gu ay in daweyn ku hawlanaayeen laga bilaabo sanadkan in bilowgii dhammaadkiisii in ictisaabka Soomaaliland dhexda loo xido oo laga hawlgalo xafimaha runtii maalintii islaasay nimaraas beegu waxa lagu heshiiyey oo baaq lagu soo saaray in istaanta ay qaataan in dunidu in badan baanu nabad ilaalinaynay wax badanaanu qabsanay adeegyoonay nama qaban markaasana waxaan doonaynaa inaanu hay-adayada iyo dowladda iyo shicib gacmaha isqabsano oo ictisaabka Soomaaliland oo ah hay-adahii human rights meela kaga dhacay ummadaadan ee wax kastaa dhamaystay ee doorashooyin qabsatay ee hubkiis ka dhigtay ee nabad ka dhalisay wadankeedii ee shaqaysatay inay ictisaab waayay waxaad moodaa siisan inay ka hor timid oo runtii waxaad moodaa in dib laynoo celinayo oo wixii aynu ku heshiinay aynu baaqa soo saarnay aynu gacmaha isla qabsanay aynu idhi wixii hooseyna kaynaga dhexeeya aynu wada hagaagsano laakiinse ha ahaada hadafkeenu weyday inaynu ictisaab raadino si waxaad moodaa in aytani kasoo horjeedo oo lagu soo noqday in la yidhaahdo ha la xido qolooyinkii karaa-ka waxay leeyihiin xeer bay leeyihiin
حير كويلة وحير لأنسفير وحير لقري وحير وقت بغن كل ماي وحيالها كلية الموتية معرفة غير كيتاد انت عبدالعبد وخفت إليها إني عبدالعبد هذه كلها حير كيتاد هاي الصحافظ إن الصحافظ يا أبغسك تهدك الدول أي أطارك أيضا أقدم بالدم بغدريسة إن أي هرم حقوق هي معلومات أي حق اللي يجي هنا الرياض أو أي تدبيرة أو بالتجارب الدنيا حق الحكومة دي أي كده بيجي لي هاي قرارات هاي الدنيا هي ما مسمى ده هي من أبطال كده إيه لا جاي أي فلك يدل بجوا حي كده إنه اللي هاي طفي وحده أو بتي واسلا تيجي كلها إيوه واسلا تيجي طفي ما يحضر الحياة ده يوم نقوم هل تجنبي عدي كيسة وحلا عن نقوم عدي كيسة حكومة واحدة إن كان لا تلاشي لما مسألة الكيلي أي صحافة ويسكينا